بسم الله الرحمن الرحيم صلاة وسلام على رسول الله لا شان رتب عنك السلام يا أمة المسلمين تاميل كستي تشوغان كل قد وحاوة تليه سليقة داق مدى بحض محمد فيري قيلة ويقول هذه قوارش تاهيد أي كور بحيان ما أنت إني دلين وأي أي ميناء يلي بعطي أولي كان يكون دلين أي كور بحيان لا شان حوش إلى مركة إن تلي فيري قيلة نولي هاي عاف ما القضاء السقي ويا وحال الله يا ما شان تشوغو waxa kale aan sheegay ayaa qolada qawaarishta ah oo dulliga ah oo dulliisiyaasha ah waxa waayaan qofkii tiisu gasho dhan meel uu joogo waxay ku faaran inay dileen qof kasta oo meel uu joogo ku dhimanayo ilaahay baa u sheegay maana idinseena dil anaga waa noolnahay insha allah anaga ayaa dili jirnay dileenana anaga ayaa dulleyn jirnay dulleenana ilaahay idinkiisa waxaan sameynay maanta hawlgal aan kaga baxnay degmada baxdo oo aan dul joognay qoladii qawaarishta ahayd falal ay xaalay ku sameeyeen wadooyinka soo gala baxdo oo dhinacaas loo isticmaalo dhumoodlo iyo ilaa qaayid ay geliyeen dhagartii ay dadka ugu dhibaateen jireen ayagoo raba dadkii awal ay maalkooda dhaceen xoolahooda ay qaasteen ay naftooda maalkooda duleeyeen inay kusii dhibaateeyaan u dhigay wadooyinkii dhagar qabayaashu waxyaalihii ay isticmaali jireen oo meelooyinka aha alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay wuxuu nagu guuleeyey maanta dhagarta ay dhigeen inaan soo bixinno in aan ku guulaysano saddex xabo oo ay dhagar qabayaashu ay meel geliyeen saddexdiiba aan soo bixinno hal xabo oo xabadii ugu dambeysay ah ayaa waxa weeyaan waxay ku kacday si kadis ah oo maaragtay qalad yar oo si kadis ah ay ku kacday xabadaasuna wax garaafa iyo wax dhibaato oo ay maanta deegaanka baxdo taliyaha iyo waxa weeyaan ummadii meeshaas ciidamadii ka howlgalay ay u geysteen ma jirto kulli hadduu dhib dhaco garaafa waa dhacaysaa laakiin garaafadu ma ahan qofkaas inuu dhintay ama uu adduunka ka tegay ma ahan garaafooyinku waxa weyn way dhacayaan maxa weye waxaana waxay yihiin waxay dhaqaaqayaashu ay geliyeen inay dadku dhibaateeyaan garaafaa jirta laba qofaa garaafo yar u gaartay waxa weyan wax annaga waxtay ma dhex dhibaal ah waan caawa ka dhacsannahay oo ay caawa nagu dhibaateeyeen oo dhacdana ma jirto waan nabad qabnaa dhaqaaqayaashu waxa u sheegaynaa waa kana waana noolna aqalna waa dili jirna waa daba joogi jirna waa ceersan jirna haddana sidii aan ii xanuunsan jirna ii xanuun jirnaa insha allah meeshii aan ka daadegi jirnaan ka soo dhaadhacaynaa dartii aan ka dili jirnaa aan ka dilaynaa haddaad ku faanteen waa disheen asaga indilaya insha allah asaga ayaa indilaya waxa weeye meeshaad geli lahaydeen gala qarxiskiini waa soo bixinay waa soo bandhigaynaa inaan noolnahana waa tan haddaan hadlaynaa reer baxda waa guul waa nabad qabaan ciidamadu waa guul way nabad qabaan ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa dadka dulliga meel kasta ay joogaan in loo midoobo oo loo istaago oo la iska difaaco qofkii tiis u gasho waxay kubaraya anagaa dilnay qofkii waxa weeyaan fiican ayaga inay dhibaateeyaan bay rabaan intaasaan ku soo gaabinayaa maqrib baa la joogaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu